السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتم وناكسن خيار تاني ملك السواجوك تان كسور دوا هذا مقال كانوا عندي ردة كسور دونا إسلام أركان أنو كويك دونا رونالدينيو حالة ديسو أوكاسي دريسا إيو وليبا رونالدينيو ميو مدني هاي حالة دا أدك إيو كجرو رونالدينيو مشكلة دا سيال كي كجرتا رونالدينيو سي قلت كيو قوينا ويسو قلمحو آها رونالدينيو سي maxa uu xaalo mustaqbal hada xaaladiisu hadii aad ku cusubtahay fadlan subscribe sar si share gare saaxiibadina la wadaaga miimeyna todowdii like inaan ugu dhiirigelisaan oo aan ku maadsantay tabaan Ronaldinho laab kan weyn ee kubada cagta taqaanaan ee kooxda kubada cagta ee Barcelona uu soo ciyaaray Paris Saint-Germain uu ciyaaray jiray xulka qaranka wadanka Brazil tabaan ninkii kubada qurxanaa xirfadiisu aad markaa ku raaxaysan jirtay dhamaantiina ma mucaarad ah oo ma muhaafid ah oo tabaan qof mucaarad ah oo isagu kasoo horjeeday waba iska yareed ba sababtoo ama ma jirto kala looran laha maxay yeelay kuu iyagu kasoo horjeeday ee kuu dunida ugu necbanaa ee Real Madrid ah ee iyagu en kasoo horjeeday ma jiro koox Barcelona xidigu ciyaara oo Real Madrid ay taageerayso kuwa ayaa u saacbinay macnaheedu wuxuu gudsanaysaa macnaha kama dhigna Barcelona ha inuu saacbinayaan qiimaha xidigu waxa jira aadan isku khilaafeyn marka la eego adigoo kasoo horjeeda aad ma aragto saacbto Iniesta kale markuu ka laakiin xirfad ayaan ka hadlayna marka hadda sheekadu ay tahay Ronaldinho hadda en xidiga sidaasi la mid ah way jireen oo dunida kubada cagta soo maray oo kubadiisu aad ku raaxaysanaysid marka dabcan tan iyo intii wixii ka dambeeyay isaguna waa yar tahay xidiga hadda maareeyta kubada sida uu qurxinayo in la soo helay ama jiro kale sababtoo ah kubadu waxay noqotay kubad maareeytay in uu jiraanadu xoogan inuu xidiga dagaalami karo in maareeytay in goolal uu dhalin karo Ronaldo markii uu imanay Manchester United dadkii daawan jiray marka iyo Messi markii uu soo baxay casrigan marka aad fiirisid in yahaad isku midna waxa laga yeeshay Messi markii hore inuu ku dadaali jiray 7-8 ilaa 9 inuu u gambiyo goolkii gateeyna ahaa ee filaya laga dhalinayo kale macna waagii uu yaraa laakiin hadda 3 afar markii uu gambiyo wuxuu isku dadaalayaa banaanka af kor inuu ka toogto gool u dhaliyo macnaha hadafku wuxuu noqday makiinado kale si la mid ah Ronaldo waa aragtaysan wixii Manchester United Reading labada lugood ee lagu qaadayo fikti ahayd iyo golashay bilowga uu iman jiray qaabku u sameen jiray iyo waliba lugu is dhaadhaafin jiray ma jirtaa damaanad gool inuu dhaliyo un baa ka go'an marka aqliyada kubada oo idilbu isbadashay waxay noqotay warshad wax soo saar oo goolal ah kaliya in xidiga sidaasi la mid ah horto hadda isaga dunida kubada cagta ma joogan lamana helayo casrigan Ronaldinho xaalad adag waxay ku haysataa wadankaasi Portugal Paraguay isla markaana aad iyo aad ugu dhibaatoonaya halkaasii in wadankiisa Brazil ayuu kasoo tagay isla markaana hore ayaan u sheegnay laakiin on dul mari doona in ninkan hadafkiisu wuxuu ahaa in halkaasii Paraguay u tago sidii markaasii munaasabad halkaasii ka dhacaysay ee la sheegay isla markaana khayri lagu tilmaamay laakiin wax kale ay ku duugnaayeen sida warbaahinta qaar ay tilmaamayaan isla markaana ay sheegayaan inaysan macquul ahayn in ay xitaa ay dhici lahayd wax badan oo qaladaad ayaa ka dhici laaba liri waxyaabahaas in lacag badan ayaa la tilmaamayaa marka in loo haysto xitaa wadankiisa marka laga hadlayo dowladda dalkaasi Brazil waxaan ognahay ninkan in la kiraamay isla markaana la iyo darajo safiir markaasi sharafeed loo markaasi magacaabay laakiin mas'aladda waxay tahay maxaa heerkan soo dhigay waxaan ognahay aqliyada ama qaabkay u fakarayaan xidigaha Brazilianku inay ka duwan yihiin aqliyada laacibinta kale ee Europe sida u fakarayaan oo nu iman doona taasi laacibkan wadanka Brazil waxa uu dhisay warshado iyo liba mashruuc kale oo si ama sifo sharci aan ku iimaanin ama si qaldan loo maareeyay taa waxay ka dambeysay markii iyagu ku xeeran isla markaana la talinayay in aysan si wanaagsan ugu la talin isla markaana sidii loo fuliyay ugu dambeyna dawladdu isoo faragelisay waana la ganaaxay lacag fara badan oo malaayiin lagu ganaaxay isaguna muusan bixin taa waxay keentay markaa in gibi ahaanba howlihiisa la joojiyo oo isaguna baasaboorkii laga qaado si la mid ah wakiilkiisa waa walaalkiisa kadib safarkan isagu wuxuu u yimid markaasi wadanka Paraguay sidii munaasabadaas aanu sheegnay iyo casuumad uu ka helay mid ka mid ah casinoyada wadankaasi ugu weyn ee munaasabadaha marka lagu dhigo in uu ka qayb qaato samarkan wajiga dacaayada isaga maadaama uu yahay xidigaasi goobjoog uu ahanayo magaciisana uu gudmayo inuu goobjoog u ahaado samarkan dhaqaale fara badan laga sameeyo markay halkaas joogto marka waxay isweydiin mudan Ronaldinho markii uu isagu tagay halkaasi sidee buu ku ogolaaday baasaboor uusan isagu lahayn baasaboor dabcan feyga ama bug ah oo cod kasta ogtahay waliba Ronaldinho oo canuga ugu yar maanta wajigiisa uu garanayo
سيداب او قاتي مركز انو ساقل يقل انين سيداب او قات مركز لغا اللي ساقو سيدو كود دوضي ايو ولي بس سيدا ماركتي ان اني قوا دادكا ايا ماركتي باز ان كدن بيين هوشن ايو عيابا كالي لكن عيابا اسمو سعانا يا صوبتو باس بورك دي مركز لغو دي با ديارة دا كوركيسا اما كوركي ديارة دا يا لغو دي با باليري سمركان ديارة دا او اركي دوض بك كما تاقنين مركو اركي waxa ugu weyn ee qadiyada horta gelisay waxay ahayd hadii baasaboorkan uu ahaan lahaa mid Brazilian ama wadan kale mushkilada heerkan ma gaarteen mushkiladu waxay ka timid baasaboorku inuu ahaa baasaboor Paraguay mushkiladu dhulka ay ka dhacday ahayd wadanka Paraguay waa waxa mushkilada marka kiciye heerkan soo gaarsiyo okay sidaas oo ay tahay ha ahaato in ay ku sii adkaystaan leeyahaydo xaalkiisu wuxuu ahaanayaa mid markaas saacad ka dib la sii deynayo laakiin hadan iyagu maysan ku fakarin ba gabadha leeyahaydo Dalia Lopez oo iyadu la shaqeynaysa isla markaana ka dambeysay horta ayaa la tilmaamaya waxyaabahaas oo idil horta inay ka dambeysay amaba ku lug lahayd sababtoo iyadu mustaqbalahaan waxa la tilmaamaa in aysan ahayn qof ka shaqeynaysa hoola markaas macruufa inta badan hoolaha ay ka shaqeysay waxa la yiri waxay ahaayeen waxyaabo dowmarin ay ku jireen iyo waliba dacwooyin badan way ku socdaan wadankaasi Brazil iyadu way baxsatay sida la tilmaamayo markaana walaalkii Ronaldinho kuwa kale ayaa xabsi ku jira haatan xaaladiisu ay ka sii dareysaa wadanka Brazilna uma noqon karo sababtoo ah Brazil xitaa hadii uu noqdo baasaboorkiisu ku noqon lahaa go'aam ayaa lagu dareeyay waa mushkil laakiin xitaa wadciigiis isma bedelayo sababtoo ah shirkadihii qadiyadii xuquuqda sida sawir marka sawirada xidigaha si qaldan u isticmaashay tiinkay iyo waliba shirkada ayaa jiray oo ku xadgudbay isaguna mushkiladeedina dacwadeedii horta markana malaayiin dollar isaguna laga rabaya macnaheedu waxay tahay in mustaqbalka Ronaldinho ala almahak u yahay amaba khalas u burbur ama qarka u saaran yahay sababtoo ah damaanta xidigii jamanisiga iyo waliba koobabkii daldalan jiray kubadda quruxda badnayd baniga cajiibka isagu u ciyaari jiray xidiga darki jirteen aad wada jecleydeen heerkan maanta isagu hadii uu horyaal ku ciyaarayo xabsi dhexdiisa maxaa u sababa marka ugu horeysa waxa u sababa aqliyada xidiga Brazilianka xidigaha Brazilianka aqliyadoodu marka la fiiriyo iyo xidigaha Yurubka 108 marka ma laga hadlayo 100% Yurubna hay laakiin xidigaha marka Yurub marka aad fiirisid aqliyadoodu kama hadlayo midib markay tahay markan aqliga ku koray Yurub dhexdeeda xidiga ku koray Yurub dhexdeeda iyo waliba xidiga Brazilianka aad bay u kala fikir doonayeen xidiga waxa laga yaabaa marka aad u yimaado xidigaasi inuu Yurub marka uu yimaado xogaa dhaqaale helo naag iyo dhaqaale iyo muhaafadada habeenkii iyo waxyaabahaas oo idil kaliya inuu maareeyo ku dhumo isla markaana halkii ay diirada markaas u saari lahaa mashruucidiisa kale iyo waliba hadaf in ahdaaf badan uu lahaan lahaa nolosha ka gaari lahaa ma jiraysoo kama gaarayo noloshiisa kale ayuu markaas iska dhex galaya taa oo keenaysa marka in ay burburiso dadu salaabada aad bay u fara badan yihiin oo hadda xidiga aad arkaysaan baato oo dara doro aan uga sheekeynay iyo waliba xidiga badan oo sidaasi ayaa jira baata gabadhii Silvio Berlusconi sida uu burburisay mustaqbalkiisa waa dogeydeeno isaga iyada iyo koob badan oo kale oo la mid ah laakiin isaga ayaa doortay oo cidna kuma qasbin si la mid ah Ronaldinho hadda markii uu Barcelona u joogay xafladda habeenkii isagoo bari tababar la ciyaarayo la ogyahay ayaa habeenkii oo idil iska soo jeeday ayuu xafladda markaasii isaga maqan yahay aksigeeda aqt fikrada fiiri Ronaldo waxa digoon waqtiga uu hurday 8 saacadood ilaa hadda lagu leeyahay 30 jir ayaa laga hadlayaa Ronaldinho oo xirfadaas lahaa maxaa keenay 98 sano garoomada uga baxo waxaa u sababahay aqliyada fikirka iyo heerkaas mushkilada uu la gaaray okay en fiiri Gabriel Jesus xidig da'yar oo hadda jooga kooxda kubadda cagta markaas Man City ma jirto xurriyad leh wax la yiraahdo oo isagu uu ku maamulanayo ama naagtu doono la soconayo ama inta todobaadkii uu qaadanayo hooyadii ayaa gacanta ugu shubaysa u xisaabinaysa waa garanaysa marka qaabka uu u fakarayo xidiga Brazilianka qaabka xidiga Brazilianka meel dheer uu aaday qaabka xidiga Brazilianka oo u maareeyay noloshiisa siyaasad daraadid hooyadii waxay ka fakartay mustaqbalkiisa si iyadu uusan uga noqon xidigaha wadada ay mareen isla markaana tusaale baato iyo Ronaldinho iyo kuwa kale isan u noqono aakhirkiino waayo xidiga iyagu way gaarayaan meesha ugu sareysa aqliga hadda Neymar baa ku socda Neymar waa xirfad uu leeyahay laakiin 3 sano kadib aqliyada hadii uu ku socdo Neymar ayaa miyaa la sheegi doonaa lama sheegayo inkastoo isagu wari fursad u haysto Neymar 3 sano hadda dhiman uu isbadbaadin karo laakiin
aqliyadoodu waa daragteeno boqolnaag isagoo ku dhac jiro ma darkeysa marka aad daragtid isagoo meel xaflada tagay marka waa waxa marka hooyadii hadda Gabriel Jesus ay keentay inay ku fakarto sidaas marka nadiina xaalkiisu waxay tahay mid mustaqbal markaas mustaqbalka mugdi uu ku jiro waliba xabsiga aan la garanayn waqtiga laga sii deynayo isaguna xabsiga xaaladiisa waxa ka daran jirahaneed macnawi ahaan niyad ahaan aad buu u niyad jabsanaya sida dabcan ciyaaryahanno hore oo booqday ay tilmaamayaan aad buu uga niyad jabsanaya markana walwalku ku sii siyaadaya maalinba maalinta ka dambe si shar gare saaxiibadeen la wadaag salaam.